السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن ساكي أو صباح نماء المغرفون هلا ده قادنا ددوينا كنا المجال هذا بوساسو يو عن كوي دين دون صا يو أركانين أركتو ده كوي جهن باقي يسو صارن اسم هذا رغم كا مجال هذا لاس عنود صدق كلا وحنا وي دين دونا فريما يدرين باقي هذا تعصده أي صدر يعني ما ده حدا قرن كا يدو كا مسلم ده حوينها دولة فدرالك الصومالية صدق سلالي جد أو فرين أدري wadanka turkiga iyo syria bulgariga ka dhacay een imikana waxa garabkayga taagan mid ka mid ah een dadka ku nool magaalada boosaaso isagoo aragtidiisa ka dhimanaya arinkan walaal ku soo dhawaarta magacaaga ku bilow cm cable tv ku soo dhaw ee bismillaah waa ku dhawaahay magacaygu ahmed maxamed xasan ka mid ah dhalinyarada magaalada booso een ahmedow sida la socodba waxa baaq ka soo baxay garaadada een ku sugnaa magaalada lascaanood baaq ay soo saareen sidoo aragtay markii waan karaadadu baaqay soo saaran waa hadiis waa inaan ma taqaana dagaal la galo waa in lala dagaaltamo ee jabhada SNM tii waxaan leeyahay garaadadu hadalkooda hadal kama dambeeyo waa inaan dagaalka la galo sida la socodba ee waxa dhacay een in tacsi loo diraayay een badanaaba dadkii waxyaalo ku soo gaadhay magaalada Lascaanood adiga aragtay ahaan sidoo aragtaa in madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tacsi u diray dhigiisa Turkiga iyo Syria oo ka dhacay dulgariir kana amusay xaaladda Lascaanood ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ku qaldan yahay isagoo ma taqaana dalka xukumay oo ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliya inuu ma taqaana ka aamuso dhibaato loo geysto shacab Soomaaliyeed inuu dal shisheeyo oo Yurub ku yaalo dhaho ma taqaana brodiiq iyo tacsi u diro Lascaanood oo dad lagu xasuuqayo Soomaaliyeed oo ma taqaana uu isagu dhaartay inuu ka aamuso wuxuu ku qaldan yahay oo wuxuu ma taqaana uu khalad weyn uu sameeyay dastuurka Soomaaliya uu ku sameeyay shacab Soomaaliyeed uu khalad ka galay farintaada ugu dambeysa u diraysay dadweynaha ku daawanaya maxaa weeye ee farinteeda ugu dambeysa waxa weeye qof walbo ma taqaana ee Lascaanood ka xun inay ma taqaana jabhada SNM ku soo qaato dagaal inuu qoriga qaato inuu ma taqaana heel iyo hool ba ma taqaana la galo inuu ma taqaana haduu qori qaadanayn uu ma taqaana daawo iyo dhiigba uu garab istaago walaal ku soo dhaw ee waddo wahay markii hore ee magacaygu waa Axmed Cabdiguri Axmed Siyaasi ee runtii oo ah xasuuq ama istirsifayn ay ku soo qaaday maamulka ee goonigoosadka Soomaaliland ee runtii Soomaaliland horey waxay u tirsanahayeen in dhibaatooyin Soomaaliya u geysatay waxay iyagu shalay diideen inay dadku qasbaan runtii waa nasiib darro waxaan leenahay dagaalkaasi waa dagaal xaq darro gardarro oo lagu soo qaaday shacabka SSC ee gobolada degan ee runtii mana aha wax la aqbali karo bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed buu dhibaato ku yahay een gooni goosad weeye koox gooni goosada weeye waxa doonaya dad iyo gobollo een midnimadii iyo qaranimadii iyo midnimadii Soomaaliya u taagan inay maanta isku dayaan inay xoog ku muqoonayaan runtii waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed iyo qaranimadii Soomaaliyeed oo dhan ayay duulaan ku yihiin in laga hortago la dagaalamo xaq waxaanu ka hadlaynaa dagaalka Lascaanood Lascaanood heel iyo hoob ay u baahan tahay uma baahna hunuhunu iyo guryo la galo waxa weeye ragaas 20 ka sano meesha haystay oo dawladda isku sheegaya anagu ma garanaqaan dawladdu waxay yeynid gooni goosadka in loo heeliyo reer Lascaanood oo dhiiga loogu heeliyo oo tolka loogu heeliyo hantida loogu heeliyo oo nafta loo horay u baahan yihiin dadku oo islaanimada loogu heeliyo dadka guryahoodii loogu soo dhacay oo 20 madaafiicda iyo hooyaha lala dhacayo 8 caruur iyo hooyadood baan la arag taasoo kale Falastiin xataa kama dhicinin Falastiin xataa kama dhicinin waxa weeye anagu day dadku waxay wada dhisheen maalinta xunta in la isugu dhaaraariyo laakiin dadna inay ka fiic cabaan oo magaalada boosaasood kafee ka cabaan oo hoteelada seexdaan dadna dhiigoodii qolqolahayaan oo wax qaada maydkoodii iyo dhaawacoodii waayaan oo caruurahoodii wax qaada la waayo ilmahoodii wax lagu qabto wax la yeeli karo iyo wax la qaadan karo midna ma ahan tolaay bay maalmeenahay anaga nagama hadho Lascaanood nagama haraan hiil iyo midna noogama haraan inaannu kaga harno maalinta hiilka u baahan yihiin xaq ma ay laha ma xaqoodii ma ahan boosaase wax xoreeya waa raggii ee Lascaanood oo daraawiishta ahaa annaguna inaannu seexanno oo kafee cabno oo guryahayaga iyo caruurahayaga iskuulada u dirsanno ma yeeli karno wax dhiiguna siin kara ma ahan waanu ka diiqadoonaynaa waanu diidaynaa ma yeeli karno raggayagana waxaanu leenahay ha fadhiinina oo ha jooginina ayagu wayni kaga haraan hiil iyo hoona waxaa loo wada dhashan intaa weeye waxaa bahalka loo yahay intaa weeye laakiin inaa maanta oo u baahan yihiin hiil iyo hooba inaad fariisataan oo tiraahdaan maalaalana waanu ka aragnay ma yeeli karno annaga dumarka waa diidnay dhamiirkayagu waa diiday ma yeeli karno tolaay baanu taaganahay maanta dhulbahanta meelay ka habar wacdaan ma joogaan afarta gees bay waxaa ka doogan talkood laakiin talkood maxay way fiirsanahayaan laakiin ayagana nin walaalkii hiil iyo hooga
badan weeye heeriyada isaaran tolkay hagarti weeyaan intii la hoggaambari lahaa way harjadayaan way harjadayaan ayaga intii la hoggaambari lahaa way harjadayaan laakiin waxa weeye manin ba maalin bay haystaan nin walba maalin bay haystaan reebosaasoona ayaga xoreeyay ayaga meel walba u galay marka waxaan leenahay ha ku wiirsanayn laascaano maanta helini ka baahanta maanta soo jabiyaan walaayni iimaanaya wallahi inaan ka fiicabayno cabayno bilaay cabayno talaay cabay waxaan doonaynaa in dhiig la shubo waxaan doonaynaa in dagaalka laga galo waxaan doonaynaa naf iyo maal in maanta nala huro ha nala kaco ummadda soomaaliyeed calanka soomaaliya aanu ku dhimanaynaa soomaali baanu nahay annagu soomaali diid ma nihin waad aragtaan caruurteen la xasuuqayo waad aragtaan slm oo 30 sano ictiraaf raadinaysa ictiraafkoodina soo galay in calanka u ictiraafkooda gale nalagu laynayo 30 sano dowladda baa nala dagaalamaysa annagu dhulbahanta aanu nahay cidkaa nalama socoto annagaa iska celinaynaa daraawiish baanu nahay soo aragtaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu ka aamusay tacsina u diri waayey reer laascaanood iyadoo tacsi u diray siiriya iyo turkiga oo ka dhacay dhulgariir madaxweyne madaxweyne maahayn waa madaxweyne lama odhan karo waa danayste waa madaxweyne danaystaa waana nin u jooga dhaqaale inuu helo dhaqaale inuu helo dalka iyo dadkan u dib u iibinaya imaraad iyo carab iyo turki iyo jinni iyo bleys waxa uu tacsida u diraya xaquma leh wixii doortayna waa xaquma leh inuu ka aamuso waxaan u malaynaya in madaxweyne aanu ahayn kaasuu yahay nin danaystaa oo ka mari yahay ka mari lacag doon doona inuu yahay umalaynaya okay farrintaada ugu dambaysa u diraysa shacabweynaha ku daawanaya maxaa weeye anigu waxaan oon lahaa dadweynaha soomaaliyeed meel kasta ha joogaan inaan qof soomaaliya dhibaato kale waxba ka qaadi karin inaan reerna reer qabsan karin inaan reerna reer xoogi karin inaan cid maanta laga adkaan kara oo soomaaliya meeshooda laga haystaa jirin waxaan oon lahaa kuwa laascaanood ka soo duuleen warnimayow waa qaldantihiin dadkii soomaaliya iyo ummaddii soomaaliyeed iyo dowladdii maxamed siyaad bare waxaad u burburiseen waana la xoogay iyo waana la qabsaday iyo waana leeyahay iyo waana la qaatay laakiin laascaanood maanta waxa aad ugu duushaan waxay ila tahay aragtidii waagii aad qabteen aragti la mid dadka aad la dagaalamaysaan qabaan marka uga toogayadoo nabadgelyo dhibaato jirin dhulkooda u banaya dadkooda u banaya arrintaa waa ku gardarantihiin aad baad ugu gardarantihiin sababtoo ah dad iyo dad iska yimaada inaad dul qabsataan oo ku dhegtaan waa arrin meel ka dhaca mana habaaro idinku waxaad u burburtay soomaaliya dowladdii maxamed siyaad bare waxaad u burburiseen oo aad etoobiya u gasheen waa nala qabsaday waa nala laayay waa nala xoogay dalkaygii baa nalagu hay waayo ninka buurta saar laascaanood ka diraya maanta meanu qaldanayn ee somalilan inkastuu dalku somalilan yahay miyaanu arrintaas ku qaldanayn waa qaldanyahay arrintaas waa meel ka dhac waa meel ka dhac waxaan oon lahay dadka dalkooda uga taga iyadoo nabadgeliyaha annagu ma doonayno iyadoo ku dhibataan kuwa laascaanood jiraan inay dhintaan labada dhibaatoo soomaaliya qof dhibaataysan qof waa kugu dhibayo kaa dhibay marka arrintaa ma ogolin saasaan ku dabagelinaya in waxaan leha laascaaneeday intii aad nabadge intaad saburi kartaa sabura haddii aad saburi weydaan guryihiina adigu soo doonto xaq baa uleh cad difaacu nafsi inaad gashaan waa cad difaacu nafsi naftiina difaaca laakiin galda iyo gada qof bini'aadan ood qabataan oo magana ama aad qabataan ama dhaawaca hadilina sida shareecadda islaamka qabtana waxa weye qof islaama qof islaama dilaya waxa weye waa ehelunaar kii dhinac walba waa ehelunaar buu ka yahay walaal ku soo dhawow c m cable t v magacaagaada oo ku bilaabaya c m able cable t v waa salaamaya magacayga anoo ku bilaabaya xafsa axmed cabdiraxmaan anoo ka hadlaya shucuurta reer laascaanood oo dadka lagu soo duulay dalkooda inay iska difaacaan una huraan dalkooda dhiiggooda iyo dhicaankooda maadaama argagixisada s n m ay doonayso xasuuq inay ku dhammayso reer laascaanood yar iyo weyn waxaan leeyahay waa idinku taageersannahay wada guushi way dhowdahay laascaanoodna hadda waxaa haya gacanta ku haya mujaahidiinta xaqa u dirirka s s waxaanu leenahay guul nin kastoo jooga oo daawanaya caalamka daafaa caalamka waa laga daawanaya waxaan leenahay somalilan waa xaq waa duulahan cad ay ku soo qaaday laascaanood waana looga jawaabay jawaabtoodii way heleen ha sii wadeen waxaan leenahay dadka shacabka beelweynta harti isaaq waa duulahan waxba loo qarin maayo waxnana loola hadhi maayo waa layska celinayaa waxay tegaysaa hargeysay tegaysaa iyadoo aan duulaan cad ah ayaa hargeysa la geynayaa because dadka ay duulaanka ku soo qaadeen oo aan waxba iyagoo aan waxba geysan muddooyin badan la lahaa warnaga baxa warnaga baxa ma doonayno warnaga baxa ay bixi diideen jawaabta 15 minute ciidanka s n m lagaga saaray laascaanood waxaanu leenahay guul iyo gobonnimo dalkaaga u dhimo geeri ama gobonnimo baan rajaynaynaa insha allah anoo ku hadlaya afka s s gaar ahaan magaalada boosaaso ra'yigayga ka dhiibtay waxaan rajaynayaa laascaanood oo ah goob soomaaliyeed oo lagu duul lagu xasuuqaayo hoobiye lala dhacayo hooyo iyo ilmaheedii
ما أها أسكر لما دجالمين شعبكم إيش اللي يقول لي بطلة وحن باقدر يا مدحينها بطلة استجو أو دتك أجيت إلا حسوق بطلة كسرت الدورش هالقف يعده ما أها حق ما أها تاس وحن هراء ونرهدنا لينها برشاد الرهير بطلان هي اللي هو بهلا قرب استاجن برشاد الرهير لاس عرض ما أنت هذا الوحكة تري مايو هيل بأوبا هنتك بكوس تتك أهرير إساسي وحن أقول باقيا إن أي قادان دوماركو إي عرورتو إن أي قادان إن اسبتال كوين إي منهل إلا سعانود إن أو أهادو ميد قوب جوكتا أفران إن أو أهادو ميد لغي هلا يرديقا قيسا كلا دوان بلاد قروبنك لغو ديارينا دالين يرادا إسحيل قانت إسكا وحو قبسو وحن لاي هاي وضع وضع وحن نقون دونتا ميد أي رير إنين سومالي لان أي حد واحد أي كوح السوق عن دتك وأنا للسياد برهن اللهي لكن لا سعرات وحين قندونتا يقول الله في القرآن إن دمرك يا عرور تلا تسع عالمك إني لا سع إن لا سعرات دمر يا عرور لقول الله إني أنا رجل الله إني وردت كاسم حي قلب سدين دل كودي بيجوعان دل كودي بيجوعان وحي قلب سدين ما راح دت كاسي هل بيجو هشقة يو هشقة قف كستورير إسسي أبوساس دافع عالمك جوعا وحرجيني يا إنه سدك دجا أبوها سدك دجا أبوها سدك دجا أبوها أو أبوها بطلا يا سومالي يا وحرجيني يا دا إذا ماذا كتير سومالي إن أي دك دك أبوهن أو أي كلام دجالك لاس عنوت كسعودا ما أهم الله يا رئيسان كرو ما أهم الله قصي جوي دونه أنت تن لكن وحرجيني سراكيشة غرغر يا حريم عد إبلوين تأسسي إن سو أركت إن لحونا قرن سومالي إنه كام ستعسن أدري وياي تذكر حصو كل عي لاس عنوت دجن وأنا كهبا قرن لما أران كرو وقبيل حالته هذا قرن لما أرى كرا وها أوهيري وأرجعيسه مسبيحي يدا اسمه ده دي كشريان because أرجعيسه ما يشمل جكت إسقى أرجعيسه وذا إسقى بلهورين هيا لكن متحوينا سامالي إسقى مت أيام كو عمبارينيا وين مغطى إن إرس مالس شكتن وين مغطى إن تضبطن إرس مال كشريان لكن حالة دوادر بهنت يسوع مالي لا وحب الله يسوع قرين مايو أنت دتك آموس لهايان آموس أنا شعور ترير إسسي كهر لايا وحن لايا هاي ما أنت واد قولي ستين تي كل شارع الحسوسانية لكن أرجيسة واحد إيه دونتا إلا حسوسته تلاس عنود لفه هذا أي أركي دونان هذا يوك سياد بره بل بحنت حسوقي كودا واكي سياد بره دهان بان حسوقي لكن هذا شلي والاقة قولي ستي هذا قواب بدن ورر بدن أن هاي والاقة قولي ستي وحلي يا أساسي قول قول واي وضان هوشا سومالي على سوماليات بيكودي منيان على سوماليات إلا قام سماها وحقا وحيكودي منيان على كبلوغا حدك تكتالو ما أها على لد على حتى قف كسر دمير لوكا مسكر لكن وحرجينا يا يجو يقول استي أي لاس عارا نقوم دونتو مال أي أها تبا مال أي أها تبا إنا نقوم دونتو مال عالم عالم كدوني دوا لقى دعوانا يا ولا أمسين هاي لكن وحلا يحسن حسن شيخ وحن أقصو كوبي هذا الكيجة أنا وقت جيجي كفائدة سنة وحن أقصو كوبي مدحوين الله ما أران كرا مرة نقومنا متالي دونا مدحوين الصوماليين بكون سبب تأوقع أمسي مدحوين ويا لما أن قلبت إذا يجوا بيسا نمان كأول الله هي دبك اللقوة هيو تقال كنا وو بالامي صوماليين ودنا وحن وش هيجينا نما كأين لقو دول من دول من لقى جلاي ولا دول من أيه أنا هنا وانو جرب تاجنا هيليها وانا صوص صعنا بري وانو كي مرينا صلنا وان حرينا هنا دتك دكان وادتك يدي إساقنا وحنو شاقنا إني كجوغان فالكي ودان إني كجوغان للبهانة مانطي تلاذا إسكوا وافقيننا آد بانو بوغادينا آد بانو بوغادينا وان سوء دوينا هراء الصعود إياس حبل إني قفيقين لكن ما كيس كسارة ملك ساقي جوكتو وحي وحوي إسلامة حال داس وحوي إلا قصو قيبقاتو واحتر دو عافمات إنت ووباني تاقرابي وباني وحكستو وباني وادت إسلامي أنا وحلا محمد أحمد عبد الله لها وحن شو عم قالوا بوساسو رنتي وحن ديك رادع قال كه هذا الصعداء أرتو نينجر قال بقولشتو نينجوريس لوجين الله دع على ما يي نينجوريس كسر تجاي دع على ما يي بكلهين رنتي وحلا يا هاي أرتو خلطكم ولا حد مركز تبع نينك على خلط كل صعداء وأو شو يا إنه شو يا رشاك كم تشلو رنتي وحلا يا هاي وحصاد حاس الشيخ حاس الشيخ وحلا يا هاي مدحونا الصومالية بالله أنا دين نقطة من البهانت وأنا هاد واسكوا وميد وادد وسدري وادد سحية مركو حلا يا حس الشيخ ميد قار على يا هاي وحافر يا دجال كان أستجا يو أبي يو أدي لكوين ما يرسي يو إيشك يا شبوتي
runtii inay ka wada socdaan ay manaha dagaalkan ee manaha ee isheega dira ku idmo ay dareenayaan Soomaaliya la soo safteen waa wax iska cad marka waxa la ilaahay ha noolaato insha Allah dirahayno dagaalkaasna waa dhacaya lagu halwa aro lagu kala baxaya meeshaas oo lagu kala baxaya walaal ku soo dhawow CM Cable TV adoo ku bilaabay magacaaga oo maasanta walaal waa dhawahay magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed maxamed oo soo aragtaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo baaqa ay soo saareen garaadadu iyo aad baan ugu xunahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood dagaal horta khayr ma leh waayo dunidu ma joogto heer dagaal gaar ahaan Soomaaliya ma joogto meel isku dagaasho iyo qaab isku dagaasho iyo reason ay haddii isku dagaasho dagaalna de wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho mar dhan walba waan ku xunahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood waa ka soo aragta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tacsi u diray Turkiga iyo Siiriya kana aamusay xaaladda Laascaanood niyahow de inuu Turkiga iyo Siiriya u diro tacsi madaxweynuhu waa waxa weeye hadee waa way ku haboon tahay laakiin tan Laascaano ka aamusay dhimeeyno dadheelayn madaxweyne noqonaysaa marka waxa weeye iyadana insha Allah uu u diri doonaa waan sugeynaa insha Allah in hal meel laga soo jeesto in lees gabadha la isqabsado in walaalaha ku dhig baxaya taas aanu dhig loogu deeqo in loo gurmado in wax kasta oo meesha la tari kala taro dadka reer Puntland gaar ahaan waxaan leeyahay kaalmada iyo taageerada waalidin ku yaqaana garab istaaga walaalihiin uu eeliya waa dagaal dulmi ah oo lagu soo qaaday dagaal reer Laascaano soo aragtaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tacsi u diray wadanka Turkiga iyo Siiriya kana aamusay xaaladda Laascaanood waxaan u arkaa waa arrimo siyaasadeed tan siyaasad ma aha waa xasuuq ka socda Laascaano maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u baaqayaa madaxweyne Soomaaliyeed weeye qaran buu madaxweyne u yahay dadkaasuna qaranka ka mid yihiin waa inuu warkiisa caddeeyaa haddii siyaasadeed tahay iyo haddii ay si kale tahay waa inuu warkiisa caddeeyaa oo sheegaa in shacabka reer Laascaano xaq u leeyihiin isdifaacaan waa inuu maamul ahaan waa inuu cambaareeyaa waa inuu Soomaaliland war cad iyo meel mowqif ka istaagaa dulmiga iyo duulaanka ay wadaan maadaama dadkaasu ay warkooda iyo aayahooda go'aan ka soo saareen waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud kuma aragno madaxweyne haddaadan maalmaha soo socda aadan go'aan ka qaadan waxaan ku aragnaa madaxweyne dhinac u janjeera oo arrimo siyaasadeed dadka dhiiggooda siisanaya madaxweyne waa inaa tallaabo sharci waafaqsan ka qaadaa maamulka Soomaaliland oo duulaan ku soo qaaday dadka deegaanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha loo ducaayo walaalahood tan oo kale tilis ku fursan jiray maaha waa mid tolimo u baahan waa mid u baahan in la garab istaago ka soo kala Laascaano islaannimo weeye waa dad muslima oo lagu soo duulay hooyooyin waxaan arkaynay guryahooda oo jiifa madaafic lagu garaacayo wax la fiirsan karana maahan dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay dulmigaas kale waa in laga dhidhiyaa waa in la garab istaagaa dadka walaalaha ee Laascaano aan ku soo gabagabeeyay barnaamijkeenii aynu la dhex marayna dadweynaha shacabka aan weydiinayna aragtidooda